iyadoo wali aan ku guda jirna socdaalka ku urgalida xaaladda abaareed ee gobolada bari ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaanu maalintii shalay deegaano kala duwan ku booqanay oo ka mid ah bariga gobolka Sool gaar ahaan bariga magaalada xarunta waa gobolka Sool ee Lascaanood kamarada telefishinka qaranka Soomaaliland ayaa la kulantay gudiga abaaraha ee gobolka Sool iyo culimada awdinka degmada Lascaanood qaar kood kuwaas oo iyaguna kormeer ku jiray kuna marayay deegaanada bariga gobolka Sool halkaasii oo ah dhulka culayska xoogga leh iyo xaaladda abaareed duruufaheeda adag ay soo barkadeen dadka dhulkaanu shalayta soo kormeernay ayaa waxa kamid ah tuulooyinka Tukaraq gambare higleeda falliyale dulqaboobe iyo halwanaag kuwaas oo dhamaantoodba ku teetsan jidka laamiga ah ee bariga magaalada Lascaanood iyadoo mustafa 108 km oo dherer ah aanu jidka laamidaasi haynay marka laga tago magaalada Lascaanood qaar kamid ah odayaasha soo guurtada ah oo ka soo hayaamay gobolada Sanaag Saraar Baran qardho boosaaso iyo meelo kale ayaa u sheegay kamarada telefishinka in ay la soo socdeen ama gaadiidku soo sideen oo ay xoolahooda iyo dadkuba soo saarnaayeen muddo ku siban laba maalmood iyo laba habeen halka qaar kalena tilmaameen 8 caana maal ay baabuurtu soo sideen xoolaha ayaa aad u baqtiyay sida ay sheegeen in dareenka odayaasha qaar kood ayaa sidan ahaa muqaalkani waa meel banaan ah laakiin se waxa ku soo ururay reeraha deegaanka sida idin muqatana buulasha iyo dhirta hoostooda ayaa alaabta lagu daadiyay odayaasha gudiga culimada ee gobolka Sool ayaa la kulmay waxana ay u wareysteen sidan meeshaan Ilaahay baan keenay waxaanu ka soo guurnay anagu dadka soo guurtada baan ahay oo geediga ku yimi meeshaan waxaanu ka soo guurnay soonaha qardho aagooda oo qardho laga xukumo waxaan uga soo guurnay jiilaal wax roobo oo ka daayna ma jirin daruurtan yar oo halkan ka daaday soonkaan aan u soo guurnay alxamdulillaah rabbil caalamiin wixii yimi way ku barwaaqoobeen oo haatan wuxuun bay ka heleen naf weyn oo haatan ay leedahayna ma jirto oo dee xoogaan abaarti waa laga raystay laakiin naf weyn lagama helin xooluhu sidii bay isaga baqtiyayaan oo hadda geel iyo ariba way baqtiyayaan laakiin abaartii de abaar wax kaliita ma jiraanin oo xoogaa waa kaga raysteen oo abaartii way dhaantay ma imaan hadda ka hor halkan deegaankan uma soo guurin oo tagaad uma soo guurin iyo raxmad midna maanta noogu horeysa waa iska soconay saan u soconay baan goortan baran yar soo galeen halkan la leexanayo meeshaan aanu degin geeli arba way baqtiyayaan oo sidii bay u xuqmayaan kuwa naqayimi iyo kuwa abaarta joogaaba sidii bay u xuqmayaan geeli arba way baqtiyayaan oo iska baqtiyayaan xarak kasta baqti waa hor yaala waa la jiidayaa waa iska baqtiyayaan marka sidaas weeye hadee xagga biyuhu hadda anagu xagga aanu ka nimay oo dhacaas ahaa laba toosle waxaa looga soo cararay oo ka jira haraad baan baraagii waa qallaleen ceelal weeyra oo nugaal ku yaala iyo ceel badeed mu iyo ceel kale oo ay leedahay ma jirto biyaha baraaga laga cabbi jiray matoora laga cabbi jiray matooradii way go'een ceelashii barkadaha ahaa oo barkadaha ahaan jiray oo biyaha laga dhaansan jirayna way go'een mar horey go'een ceel nugaaleed iyo ceel badeed bay noqotay iyagiina waa la gaari kari waayey aad iyo aad baharaad baan uga jira arlada haddaanu soonaha ka nimi xoogaagii yaraa oo roobka ahaa qabtay dhul uu biyo geliyay iyo waxbaa nimi haraadka xaggiisa marka xoogay hadeer dhulkan waa laga leedan yahay meelaliyo iyo ceelaliyo iyo ay wax galgaleen ayaa la helay waa lagu badan yahay oo ceel kasto aad maanta timaadid ee bari waa la goosanayaa soo qalalan baad maanta Soomaalida maadaad maadaa nabiga kareesitid oo mustamaci ba ka tira badan marka way yar yihiin biyo meel kasto oo la joogo biyo way yar yihiin haatan waxa hadeer lagu sii dhaqaaqayaa wax ogaaga yar oo biyaha la raaciye sida too oo kale ayaa wax ka dhicay ka dhaban dhigay waa biyo aan magacayga waxa leeyahay maxamed abdi xirsi baa la yiraahdaa qoyskan soo rarnay aniga qoyskayga laba reer weeye labada reer midna waxa u jooga 10 ciyaale midna waxa u jooga 6 ciyaale sidaas weeye iyo us kure iyo dankor iyo wixii ka shishaya halkaas aanu ka nimid waxaan naga soo raray waqti adag oo xooluhu xuqmayaan geel iyo ariba oo dhulka waxay ka cunaan waayeen oo Ilaahay baan raxmad ku sugeynaa raxmad la aanay ka dhacday halkaan waxaan ugu nimi waqti dheer baan soo soconay
ريركو غاريغا وا كو بختيي بختي بدن با باورتا لغا داتشي وي ها خولي باورتا سارايا هدي باورتا لغا دجينا ان كلا او بدن او بختي اي سبا جيرتي ريير عبد القادر مركي غو هريسه دولكن غورتا كو تيمادا انو ما يا انا انو دولكا ايمادو وا لغا يابا اما جيلل يو خانو كينا لكن ما اري ما كينينا هذا هو يكو أرانك يا أبارتي قوات كده بين نقطة وقت تيجي نو قوات كعبة نقطة إيسا يعني أريد بهذا واحد لقيش كينا نو غيار واحد يسوي دينا يعني حل كان أو كلام مرة عي واحد يروح ذين نكي بدع أسجوجي أو مجرتين كها يو واحد لا بدع هندي جوجي أو مجرتين كها يو بدع أسكي جوجي أو ساقها وهل كان كوكل ماي وده دقة يو أرجو إسكادر ماي مرة عبالي ولا لا ماركين هذا كم؟ كم مدة شوي سويدية. أنا واحد من هاي أضياش غير هرقناك. الكم واحد دقن هذا الحمد لله رب العالمين. تيجان كنا مد بدن بس وجسو كورتي. مد أسو رب بدن كلاتيم. ولا نبعي سيا نبتقل يا لسوي ميو. تذكر دين نبتقل يا هستان وسوي مادن. dibaatada abaaraha mooyaane sida kale aad iyo aad baan u nabaasiyaa wax ilaahay lagu shukriyo wayaan dadkaas waa garanaysaa dadka isugu soo guuray deegaanka la isugu soo guuray hadda meeshan anigu aan taagnahay oo dadku isoo guuray roobka qabtay biyo dhig caadi ma aha biyo loo guuro baa jir jireeda biyo dhig caadi ah hadda meeshan aan fadhiyo aan taagnahay ma aha waa loo soo guuray dulka ama gacaab ayaa looga soo guuray شخص عيد أحمد عدره أو كم إذا جد جابارها يا علماء ذا جبل كسول يا شيخ عبد الرحمن الشيخ أحمد الشيخ عبدي أو كم إذا علماء ذا يا جد جابارها هر قرن أي لبدو ذب أودع يي دتك يجو حسوسينا إن دتكو أي إلهي حسوستان إسلام أركان دول بدن معنا صار مرة يعني أو سفر كان جد جو ما لب بدن بيتجد إلا إيو بنعد إلا وقوي إلا إيو حيسمو إن أنت بوال مرة كنت حالا دن ضياش بقول شركة واحد رادن ولتنا وكلام أنا نعرف ولا دبر ولا عدولي أباري ديل شكنا تنا كسي أتكد بيرادن إلا هو عسوك إن دتك بدو أنت هندية يبدع استجنا بها خيسوك إن كان سبحانه وتعالى دتك إن دجان كوا امتحامنتي وإلا هاي دي وعويان ومضى أنت ألق بالسوك إن كان يو inaad nabad galiyo dooda inaad guriyaha uga guurtaan inaad soo dhaweysaan inaad u naxariisataan inaad wax weeyaan taa kuleysaan dad deegaanka ma yaqaanan oo dukaamada ma yaqaanan oo lacagta ma yaqaanan taa cad cad baa loo yaqaanaa lacagta xataa istimaadadku ma yaqaanan waxa u baahan tahay marka in la ilaaliyo la soo dhaweeyo waa mahadsantihiin ilaahay loo toobad keeno anagu sidaa la sheegay culimadu sheegeen waxaan u soconaa wardoon iyo xaaladda inaanu la ogaano waxaan soo kiciyay waxa weeye waa xuquuqda islaamka isku lahaa waa hawl aan bariyahan ba ka shaqeynayno marka sanadkii labaad baan maranaa markii saddexaad abaarta ma aha waxa imanka nagu cusub marka gudiyo sameysan oo maartay kala yeen gobol la aho mid guud iyo mid gobol iyo mid walba leh baan isugu jirnaa qorshaha wuxuu yahay inaan ciidan wax gaarsiin karo wax gaarsiin raashin iyo biyo iyo wixii kale la gaarsiin karaba maanta se waxaan u soconaa saham iyanaanu xaaladda dhabta ah aanu muxuu haye u kuurgalo aanu ogaano miidiyaha iyo warbaahintana la socotaana way faafin doontaa haddii ilaahay ka dhigo wixii ilaahay subxaana wa tacaala qadarana wayun heli doontaan laakiin deeqda allah ka sokaysa deeqda ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka sokaysa oo ka ballaaran oo ka wanaagsan oo ilaahay aan ka baryana inuuna soo kala furto qof walbahakiisa ku qaboojiyo taa ayaan la ilaawin taa lagu kalsoonaado wixii banaadan soo gaarsiiya waa wax kooban oo daciifa waa wax aan qaxo ku filayn awalba kubaynaa noolayn ilaahay subxaanahu watacaala ti aynu ku noolayn ina ballaanayn una siiyaba inu ka rajaynaynaa khadar maxamed cakule iyo samatar maxamed maxamuud samatar yare warbaahinta qaranka somaliland tuulada halwanaag gobolka sool